نورتين ku bilaabeyna nurtiin soo dhawaa assalamu alaykum warahmatullah deega baa meel aan ku jiray alaala hadii oo internetka ima fiicno hadii aan soo dadasho markaa wasii daji su'aashaa markaa toos u gala madasho salaamaya tare saxay waxaan rabaa inaan weydiiyo tare waxaan ognahay arimahan waxay soo bilaabeen in mudaba tabashooyinka iyo cabashooyinka yaani waan la wada soconay dawladda federaalka haaso dhan yaani dhagay ka furasteen waxaan ognahay hadii dabcan qof la dilo oo laamaha cadaalada iyo xiraan dadka qofkaas waxaa ka daba tago ehelkiisa oo markaas qaab oo nabadoonnimo ama xasaas yaani lagu xaala yaani maxaa diidaya arrintan maadaama waxaa maqan dad waaye oo la leeyahay qaarna waa dhinteen qaarna weli lama hayo waxaan ognahay saddexda qofa ugu sareysa meeshaan oo ciidamadan inta badan lala xiriiray waa madaxweynaha iyo primaryster khayre iyo fahad yaasiin waxaan ognahay marka kuraasta inay khayre ku joogaan oo madaxweyne farmaajo inay mareexaan oo ku jooga kursiga inuu nidaarada yahay fahad yaasiin inuu la rabo axsan oo beelaha sharaada ku jooga saaseen xilka xilka ku qaateen saasoo kale khayre in murasada maxaa diidaya in qaab ilaa wiilasha nabadoona iyo reer ay ka dhasheen in qaab beereed lagu golo dheeraa warrimaha ow odayaashii liidkii reerahaasow arrintaas ayaa jirto in muddaa yacani aan ka tiiraysanahay nagala soo xaala maadaama arrintu ay fakaana qaab qoyska inay soo dhaafto cabasho kasta iyo mudaharaad iyo ooyin yacani ay soo dhaafto ilaa haddana dowladda ay shibka ka taalo arrintaas ma furantaas ilaada xilligan taliya ku salaamaya tal ismaaciil ma maqasho su-aashaas si fiican u maqlaa qorti ha okay maxamed maalin ku soco walaalo aad iyo aad umaadsan tahay deeqo cadnaan iyo raxmaan waa salaamaya taliyaha iyo asxaabta kale taliya sida nuur hadalkiisa qeybta dambe oo ku jirtay oo ahaa caruurta laga soo hadashiyey iyo hadalkii cadnaan oo ahaa dowladda inay inkirtay oo aan wada ognahay marka iyadoo marna ay inkirayso barna caruurtii ay kasoo hadashiinayso hadda ka horna falanqeyn aad falanqaysay waxaad qirtay eritrea inay adag tahay in akhbaar laga helo tiiyo jirtana in caruurtii inta taleefano loo geeyey hal fariin oo isku mida loo wada dhiibo oo qof walba waardkiis markuu waco oo yidhaahda halo waa fiicanahay waa nabad qabaa dagaal ma gelin waa been intaas bis oo dhammaantood laga wada safay marka maxay ka dhigan tahay marin habaabinta noocaasa ilaa intay ayay sii wadi karaan maamulkeenna waxaan ogeyn qalbi dhagac markii lasoo daayay in safiirkii etoobiya ee muqdisho jooga laga hadashiyo yiri farmaajaa soo daayay asagii inuu sii kale marka marin habaabintaas maxay ka dhigan tahay ilaa intayna sii socon kartaa maxay su-aashaas rabi inaa kuweydiiyo waa maasanta mahadsanid maxamed saciid ku soc walaal deeqo umaadsan tahay tiimka u madaxeyna fadiyan wasalaama ani su-aal gaabanaa qaba waxaa waaye malagayaaba dowladda soomaaliya ciidankan tababar oo kaliya lagu qaaday aan laga talagelin dagaalka ay galeen oo dagaalkaas uu go-aan eritrea iyo afgarka u gaaro u yahay waa masa okay taliya saddexda su-aal intaas okay su-aasha koowaad hadaan ku hormaro maxaa diidaayo in qaab qabiil ah caruurta loo raadiyo horta waxa waaye waa su-aal meesha taallo dadaaladaasna way baxeen oo haddaan idin xasuusiyo waxaa jira nin oday ah oo reer hiiraan ah oo wiilkiisa uu ku dhintay tababarka uu ku dhintay looga yeeray xarunta nabadsugidda nin sarkaali nabadsugidda uu la hadlay uu u sheegay in wiilkiisa uu dhintay ninkaas odaga waxay ugu suurto gashay waxa uu isticmaalay xildhibaano iyo dad qabiilo waxay dad noocaas oo isticmaalay breshar uu ku abuuray nisa marka intuusan idaacadda tegin uu wax kashifin ayaa loo yeeray oo loola hadlo loo sheegay wiilkiisa inuu dhintay maaragtay loogana tacsiyeyey xoogaa magana laga siiyey so oynayn waxaan umalaynaa inaad tv da ku aragteen marka way jirtaa waa kow labo haddaan in xasuusiyo caruurta maqan badankooda dadka ay ka maqan yihiin oo maaragtay aan maqlayno oo idaacadaha ka qaylinayo tv da taagan waa inta muqdisho laga qoray laguna qoray qabaa-ilo aysan ahayn xildhibaanaha aysan matalinna ay maaragtay damaanada iyo mas-uuliyad ay ka ahaayeen waxaa ka badan kuwa aanan haysanin accesskaas mediaha iyo social mediaha jooga baadiyaha sool iyo sanaag iyo odal iyo gedo ayaa ka badan oo iyagana caruurtooda la meel ay jaani cilib dhigeen aanan aqoonin marka dadaalo noocaas way jiraan laakiin dhibka jirtaa waxay tahay villa soomaaliya
sidii lagu yaqaanay maaragtay madaxweynaha hadda madaxweynadkiisa dhamaaday farmaajo madaxweynaha ka horreysay waxaad moodaa villa soomaaliya albaab u furan inay ahayd qabaa'ilada iyo dadka tabashada gaarka ah qabo ay tagi jireen oo xaal mastuur iyo xaal soomaali wax lagu xalin jiray laakiin hadda tan waa ka duwantaa tii hore oo qof tegi karaa jiri iska dhaafay maxaan ku yihahdaa odo dhaqameed iska dhaafay waxaana tegi karin wasiirada qaarkood aanan geli karin haddana sugidana sidoo kale marka waa dowlad is soo xirxirtay oo albaabada ka xirantay shacabkeedii oo dhan waay marka taasaa keenayso in ama adkeynayso in qaab qabiil ah ama odaynimo ah ama si kale maaragtay wixii loo raadiyay taasaa keenayso waana midda qasabtay dadka shacabka inay dariiqada soo istaagaan villa soomaaliya horteeda ay ku mudaharaadaan caruur baa naga maqan nala hadla yihahdaan dhagaana laga furaysto su-aasha kuwa dartaasaa ka leeyahay su-aasha labaad oo maxamaan weydiiyo ahayd arrintaas kale maaragtay kahadalsiinta laga hadalsiiyey wiilasha waa run waxay ahayd arrin la rabay in temperature ka kacay waalidiinta lagu maaragtay lagu qaboojiyay ahayd waxayna sameeyeen qaab selective ah waxay sameeyeen dhalinyarada ay waalidiintooda la hadal siiyeen ayay intaas kuma ekaanina ay ka hadal siiyeen oo idaacadaha inta ugu yareen dhaheen hadla oo sheega inay caruurtiina la hadasheen marka waa qaab oo balaad meelin ah oo la rabo in lagu aamusiiyo dadka dhibanaha caruurta ay ka maqan tahay waa run eritrea iyo maxaan ku yihahda waddanka la yihaahdo koonfurta kuuriya waa labada waddan oo aan muwaadiniintooda loo ogoleyn inay qaataan taleefanka gacanta ah iyo internet intaba oo wax dhan ay wax dowladda ay xukunta ay tahay inaad taleefan gacan haysatan waaba privilege ba ama inaad tahay sarkaal dowladda ka tirsan ama wasiir inaad tahay ama wasiir inuu qoro qaab noocaasa ayaa maaragtay internetka iyo taleefanada eritrea ay yihiin oo maaha waddan madax baran waa waddan uu haysto maaragtay kaligitaliya muddo soddon sano ka badanah su-aasha maxaa maalin intaas uga baxayaa saciid wuxuu yidhi dagaalka maxaan ku yihahdaa saciid oo bal iigu celi su-aashii anoon dhamaysan aan qorinaan aan soo galay hoosuu joogaa laakiin anaa qoray wuxuu ku dhahay dowladda markay askartan diraysay siday ku dirtaba iyo nidaamkii waxba training markaas tobobara loo diray laga yaaba inay dowladda markaas ogeyn in dadkan dagaalka dabaq participation ay ka galayaan oo haddana ay heerkaas ku laakiin wixii loo diray iyo wixii hadda oo dowladda lagu accuse gareyn oo mislahan marka sax waa runtii ujeedada loo diray waxay ahayd ujeedo u gaar ah maxaan ku yihahdaa madaxweynaha muddoxireedkiisa dhamaaday farmaajo iyo fahad yaasiin waxayna ahayd inay qori caaradiisa waddankan ku qabsadaan afarta sano kale ee soo socota intaan la gaarin 8 February 2021 ujeedada loo diray ininka taasi ahayd horta oo muddo laba sano ku dhawaada loo soo tababarayay qaarkoodna brainwash in lagu soo sameeyaba ay suurtagal ahayd oo maarata ayagoo lasoo daroogay oo maaragtay sida ciidamada eritrea lagu yaqaana xasuuqa shacabka ay xasuuqaan oo kaleeta ah in waddanka lagu soo celiyay suurtagal laakiin sidaan sheegay taas ma dhicin oo ilaahay ku talagaleen wax ka duwana dhacay oo ahayd in november uu dagaalka dhex qarxo tigray iyo dowladda federaalka ethoobiya marka taasaa keentay ciidanka in dagaalka la geliyo markii ay aragtay dowladda federaalka ethoobiya in looga gacan sarreeyo dagaalkii tigray oo tigraydii si aysan ugu xoogeysan maxaan ku lahaa security pactna ay kala seexdeen saddexda dowladood soomaaliya eritrea iyo ethoobiya in ciidan eritrean ah maaragtay lasoo geliyo dagaalka kana dhinac dagaalamaan ciidan soomaaliha oo maadaama ciidan soomaaliyeed laga soo qaadi kara maysan jirin laakiin maadaama ciidamo kumanaan ah ay joogaan eritrea lagu tababarayo ciidanka saasaa lagu soo geliyay ciidanka lasoo geliyey oo tababarka ugu lasoo geliyay waa ciidanka ugu horreeyo la qaado oo san iyo wax ka badan la tababaraayo kuwii 8 bilood iyo waxyaaba noocaas tababarka ugu socday ma aha kuwa galay dagaalka kuwa dagaalka galay waa kuwii dufcadihii ugu horreeyay waaye oo meesha loo qaada marka taasay ahayd waa run ujeedka loo geeyey meesha ciidanka iyo ujeedka dagaalka eritrea u galeen laba islaam ahaa marka saan hore u sheegeyna waxaan aaminsanahay hadduu isan dagaalka tigray iyo dowladda federaalka ethoobiya u dhici lahayd soomaaliya inuu dagaal sukay ka dhici lahaa maanta talisanada wasata wasiir xuseen soo dhow baanalkan ay muhiima u tahay wax badan aan ugu biiri kartaa su-aalaha waxsa qaadanna commenti fiican aad unu qaadanay wasiir xuseen soo dhow eeqanood wasiirka duu nala hadli karan hadda jibriil ku xigo iyo cabdi maxaalada ibraahim mahadsantiin deeqo waa ku salaamaya aada oo maasta walaala janiska sisan kaga mahadcelinaya adiga iyo cadnaan sidoo kale ismaaciilla waa salaamayaa ismaaciil waxaan weydiinayaa tali ismaaciil waxa la yiri sidee ilkana oo nabadgana xeedhana loo xagtaa marka halka waxaan isugu nimi adiga oo aada u tin weliba
in maartay aad kan hayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo yahooyin Soomaali waalid ku adlan hayso inagana saasoon kalaanu kuula nimi oo aynu xisiga waydirna markan sidaas nahay dhalinyaradina waa dhalinyaro Soomaaliyeed inoo sidee marka dhalinyarada Soomaaliyeed hadeeb jirto oo ciidan ay yihiin oo maqayeen oo tababar qaadanayaan waa maqayeen waaba taas cid isku ma hayse sidee qalbigoodana u ilaalina haddii wana dhowrna haddii aysan wixina propaganda noqon ay run tahay oo aynuna runtuna ma garanaysaa inuu ugu dhisnaa maadaama taliye sida ognahay kilalada Soomaalida midka ugu yar 7,000 oo liyo boolis leeyihiin sida gaar hadda usoo qaatay kan Soomaalida inuu degto 10,000 meelaha ka mid ah 7,000 ciidankooda liyo boolis ku gaareen sidoo kale waxa la sheegay oo aynu ognahay qarsoonayn in Eritrea ciidankeedu ay ka qabil galay qayb qaateen dagaalka iyo ciidanka amhaarada kilalka amhaarada oo liyo booliska iyo ciidanka heer federaal waxaynu ognahay kaydka ciidanka Ethiopia markaad eegto waa lambar aad u sareeya sidoo kale ciidanka tooska u howlgeyn waa sidoo kale Eritrea waa dad wada ciidan gabdho iyo wiilal waa kaydkood ciidanku aad u badan yahay kooda kale sidoo kale marka su'aasha weydiintana waxay tahay baahida keeni karta ciyaal yar yar oo aan sida qoriga loo qabsado aqoonayn maxay ka dhigan tahay arrintaasi haddeyse jirto dadkan waxayna hadda isku xidhan qofka jigjiga degan wuxuu ku xidhan qof xamar degan qof kismaayo degan qof garowe degan xogta waa la isla gudbin karaa anaga sida igu maqaala kulley ilaa hadda ma arkin ciidan biyo boolis Soomaali galbeed uu aaday dhanka laakiin waa jiri kartaa se nuuro kale hadday wax ka xusay laakiin wixii uu xoojinayo maaha waa sax odayga aniga waan arkay ooyaya oo reer yiraana oo wiilkiisa tababar ka dhahay lagu dhahay waa ku dhimatay hooyooyin hadda ka hor hadlay haddana dib u hadlo yiri waanala la hadirsay taas marka intaa u gudbo marka baahida keeni karta su-aasha waxa baahida keeni karta taliya maxay noqon kartaa ciyaal oo aan qorigasa loo rido aqoonayn oo deegaanka iyo bay-adda lagu dagaalamayo dhulka buuraha ku cusub oo luuqadii iyo lahjadii wixina aqoonayn sidee ula falgeli karaa taas waa su-aasheeda kooban sidoo kale follow up hadalkaagi ahaa waxa tiri in la soo daroogeeyo hadalkaas waa hadal weyn dhalinyaro Soomaaliyeed se qaabkee loo daroogaya lafteeda maadaama adiga ciidanka dhankeeda ka timi balna fahansi aan ka faa-iidaysan aada oo maasantay taliya waana ka uga mahad celiya walaalaha jaaniska siiyeena raxmoon waa salaamay gadal tigriil waa maasantahay qofka su-aal markuu qaato inuu iska soo koobaa jeclaale halkiisa su-aal qaato dadka ugu badan si aad u garto aada waa ku dheeraad aad iga raali ahaado kabdiga ku dheeraado thank you jibriil aada maasanta asxaabta kala soo koobaan deeqana ku socdaan oo cabdi ibraahim adaa ku xigto walaal andeer wasiir xuseen waa maasantihiin deeqa iyo raxma iyo cadnaan tali waxaan rabaa anugu inaan ku weydiiyo Eritrea markay soo gashay magaaladan ay kusuumi yani wararka hadda laga qorayo oo qoladan maaragtay qaramada midoobeyda iska xuquuqa insaanka u dooda waxay sheegayaan meeshaas inay ka dhaceen yani xasuuq iyo falal dembiyeed oo bini aadamnimada kasoo horjeeda marka ma la oran karaa mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay qaramada midoobay iminka waa tan baaritaanka samaysay wixii mas-uuliyadda halkaa ka dhacay soomaalida ama ciidanka soomaalida oo lug bay ku yeelanayaan ma la oran karaa haddii isla xisaabtan maxkamadeed uu yimaadana suuragal ma tahay in dadkii maaragtay ciidamada soo diray sida mataqana madaxweynaha iyo maaragtay mas-uuliyiintii kale hawshan yani gacanta ku lahaa ama laga yaabo in fasaxooda ay bixiyeen ama amarka ay bixiyeen in ku dagaal gelinta in arrinkaas uu saameeyo sidee ciidankan hadda Soomaalida ay ka dagaalamay wadan daris ah oo dad daris ah ana mataqana laga yaabo xasuuqooda inay ka qayb qaateen sidee u saameynaysaa amnigeena qowmiga ah annaga hadda nahay Soomaali arrintaas baan rabay inaan yani faa-aad commentiga siisid iyo maaragtay siyaasadan Soomaalida ee ku saabsan ciidanka guud ahaan si lagu sixi karayaa ilaali ciidankii way soo qaddanayd waxyaaba badan baa jira ugu dambeyn wasiir xuseen soo dhawaaw wasiir aniga su-aal ma qabo waa dhegeysanahay waana macnaha ismaaciilna hadalladan oo macnaha barnaamijka warbixintan iyo xogtan la siinayay waa xoo inta badanna based on macnaha information waa ku raacsanahay inta badan waa dhegeysanaya
اوكي وزير هذا ما سمعت انت لي اسماعيل لبدا سؤال ku socna hada اوكي و جبريل وما ستهي سؤال شيء صحيح هي sida loo ilaaliyo qulubta ciidanka waxa laga yaabaa inay maareeyto tababarku si daacada ay u qaadanayaan ama u joogaan oo dalkan ay ku soo noqon doonaan wuxuu kale weydiiyay waxaan waxa suurtagal ah iyagoo la soo daroogay in dalka lagu soo celiyo si ay xasuuq u geystaan horta tan labaad hadaan ka bilaabo arinta daroogaysiga ma aha wax ciidanka ku cusub ma aha sidada uu ciidan markay dagaal galayaan qofku biniaadamka qof walba biniaadamaana qof raba inuu dhinto ma jirto waxaa jirta cabsi baa jirta oo qofku ku beeranta marka qofka caadigaya marka waxaa jira kaniiniyo iyo daawooyin la siiyo ciidanka markay dagaalka galayaan oo ka bixinaya walwalka iyo cabsida ka bixinayo marka daroogo annaga waxaan u naqaanaa oo keliya maaragtay waxyaabaha maandooriyaha laakiin daroogada waa dragiska waxaa loo yaqaanaa ama daawooyinka waa kala duwan ujeedka markaan lahaa daroogada kama wadin daroogo muqaadaraada kama wadin waxaan ka waday medical drugs taasaa ka leeyahay tan kale ciidanka soomaalida sidiisa waa ciidan dhiiran ciidan geesiyaal ah ciidan maaragtay u dhimanaya waxa ay rabaan u dhimanaya inkastoo soddon sano ugu dambeeyey aysan jirin maaragtay tababarkooda aysan ka mid ahayn in la baro waaqica wadaninimada ciidan marka sidiisa la tababarayo tababarka waxa ugu weyn oo loo tababaro waxa waaye inuu ninkaa askariga la baro sababta waxa ugu dhimanaya maxay tahay horta inuu dhimanayo difaaca dalkiisa dadkiisa iyo diintiisa maaragtay si wadanida iyo moralka ninkaas kor loogu soo qaado uu u ogaado haddii uu dhinto maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa ku dhinto uu noqonayo qof shahiida oo ahlu janna ah marka taas waa waajib saaran waa waxayna ka mid tahay curriculumka ama waxyaabaha la rabo in tababarka looga dhigay ciidanka si ciidanka moraalkooda kor loogu soo qaado taas intaasaan ka leeyahay su-aasha jibriil cabdi ibraahim wuxuu weydiiyey xasuuqii dhacay soomaalida lugbu ku yeelanaya waa sax waa ku yeelanaya weliba wuxuun lugta ugu weyn ku yeelan doono madaxweynaha mudaxeeleedkiisa dhabaadeha cabdullahi farmaajo isagaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuusan isaga ogeyn ama amrin ciidan tababar uma baxeen waxaa kaloo qeyb ka noqon doona taliyaha nabadsugidda oo asaga gacantiisa ku qoray xeradiisana laga daadguray inay ciidankaas laga qaadayay dhowr jeerna kuna noqday eritrea ku noqday marka qeybma ka noqonayaan ha ma jiraan ciidan generaalo soomaali ah oo huulgelinaya ciidankaas oo qeyb ka noqon kara ilaa hadda aniga ma maqlin mana la socdo qofka ogna wan xogtaas uu nagu soo kordhin karaa inta badan markii waxyaaba faldambiyadii noocaana ay dhacaan madaxda sare dalka markaas xukunta iyo jaraaladii ciidankaas howlgelinaya xasuuqa geysanaya ayaa lagu maxkamadaya laakiin tan waa ka duwan tahay sababtoo a ciidankan ciidan dhalinyaro ah oo loo qaaday waaye maxaan ku yihahdaa tababar loo qaaday tababarka ayagu aan dhamaysan oo ku guda jirana dagaal sokeeya waddan kale ka dhacay maaragtay qeyb looga dhigay waay waxa kaloo weydiiyey athink inuu ahaa jibriil aan umaraynayaa hadduu jibriil oo shaki kaaga jiray in ciidankaas soomaalida ah tababarka loo geeyey eritrea loo geeyey inay ka qeyb qaateen dagaalka eritrea iyadoo la og yahay maaragtay kaydka ciidamada ethoopia ku eritrea inay kuwayna ka badan yihiin waa run kaydad waaweynay leeyihiin laakiin mid aan ku xasuusiyo taasoo ah in ciidanka tigrayda inta soddon sano ay dalka xukumayeen ciidamada sida gaarkaa u tababaray dalkaas uu lahaa oo 25,000 iyo ka badan ah waxaan u malaynayaa dhowr hadduu weli ku jiro way sixi karaa waxay ahaayeen 900+ waxay ahaayeen tigray duuliyaasha diyaaradaha sidoo kale waxay ahaayeen tigray waana sababta keenta xataa ciidanka lugta mahay ciidanka cerka eritrea inay qeyb ka noqdaan dagaalka ay qeyb ka qaataan marka ciidamada soomaalida ciidamada soomaalida waxaa loogu daray wax kale ma aha saan isleeyahay heshiiskii dhex maray maxamed farmaajo abiy axmed iyo afawarki oo ahaa in qoriga caaradii saddexda waddanba lagu xukumo ayuu qeyb ka ahaa saasaan isleeyahay lakiin baahi kale taada anigu kali uma jeedo marka intaasaan uga baxaya su-aali waa mahadsantaa kali waxaan ku xijineynaa maxaa la dhahaa cabdinaasir maxamed waxaana ku xigo axmed warsame andeen ugu dambeyn xasan nuur mahadsanid asalaamu calaykum waa mahadsantii walaalayaal mar dambaa kusoo biiray ismaaciil aad u mahadsan yahay xog fiican bixiyey aniga hal su-aala igu jirtay haddii igu horeyso hore loo weydiiyay na igaraah lahaada markii arrintan qofka soomaaliga uu maqlo durbo waxaa kusoo degaysa
يعني ما أنت دولة تجرتها مسؤولية وين سكله وقاعدة ليسو محي دولة دوقة عمسان تهي ووقها يعني وحكو قصباي إن دولة إنتا ويو إنكا أوينا يو لما بينسان كرو تدكا هلاي لما بينسان كرو وحو حموة كجيرا مركا دولة محي محا قصباي إني عارين تنكا عمسو ويرا ليسان تدكا سوقا عين كري مهد سند أحمد تكسع ولا السلام عليكم وسلام أصحاب تمسك كجرت إيه وزيرك هي تلية عندنا برنامج كان هرت وحو إيجي هاي وح أي معركتي سد أحد المدحوين أي شاركوا هاي يعني كل شيء إنه ها إن قف بمر عدو جيس الله قرع أما ذك سياسة دوجة سوهر جيدو سؤال شيء إذا مركع تلية ويدينا بحيتها أفر كون يدور بقول إلا تضبكون قد بنوع نقطة ترى ذي نقطة أو ويلل أو سوماليات أو لوايي أو نبكا أو يدو كل عاي نتيجة إذا ما حنا قلنا فرماش أنت تدور شذا قلا أو لقبضيه وسكبحه فهد ياسين من شكيم يدسك هذا قدر لسكفرشته ما حا عقابته إذا ما حنا قكرت عقاب سملاه هارنتان ما سوي حنا قلنا قلب ده حوال حرة ولا سود نسيب كيس هذا أو بالقصي فانا وسود هنا إنه قطور لسكيلو واكبح حسن الكعسة حسن هتاد جوكت ولا المايك قبصه اوكي حسن وكو قد بينا وحن قاذينا عبد الشكر شكرا رمي جوكتا اوكي عبد الشكر وكو قد بينا وحن قاذينا مايك مقين هاي البشير كسع ولا السلام عليكم ودامانتين ومع السنتين والسلام يا تليان والسلام يا وأنت أرين مصيبة وهاي أو دكتا قارئ سنة أول واو قال لكن وهذا وهذا أصل الشعب هذي أنا أقول أنا بتوع هاي كتيرة أو مدة عن لعين أو ما ركت إيشك حتى بحيتان كيسان ل للسعودي والد كيسو ما أو أو أي وعيهم بجيري بأيكو أي بمودة يعني أمير التهريب مركور لقعتي مدة ده كتبنا لو قاعدين على قاتل بس وجره مركا أرنتان وارن كريمنال أنا وحدي هلا ما رأيت إيش يعني إن أرنتان وحوب بحنتها إن أنا متحرات يري وما بحنا إن مكان سيلا ولا أبارة وبحنتها مركا تليها يعني وحن ويدير قبل كست قدرة إنك قصوا بيرة واقحه معي يعني حال وربعين تسعود كده واي ويجهر مرتين مركا دي وحير إنه قعلين كرو وح وكور قبل وعرف لها إن أرنتان وكل هاي أنا صادق قدر قصوب يرتاح قلنا كنا إخال حانا يعني من ذاك على أنا أردت دعوة أبا حنتها ولي بدأت كنا دا دولة حكومة دينا آخر ترى كنا في حكومة بيبرمان وأيوة ما أردت إيش على يبصي جوا الناس تاسنا إن أنا ذاك كني وينه ودبت بأن أنا أركنه بس هي كنيسة أو ما أردت إيش على دي ما أنت دكويس وحير هذانا يسأل عطان ووالدين تو رجال أنكله وهذا الجواب لا رجال أنكله وأيوة إن لا سيقوس تمرك ذا أرنتن قال تعودين ما أرتين كصادع مغلي ندد من لبناني وحبا ديارني نالي إن سيد لوج بكرة سيد اسم أرتين أرنتن حالة سيد بقى لوج وكان كربلين وربنا في أرنتا سنجسي ووويدير لها وان السلام يا هذا ما سنت سؤال سؤال عبد الناصر أحمد ورسمي البشير هذه يمكن وحيد حزين أنا قلت أكحش الله المدينة تليه إن أيضا لسوم رسيه وكان كي توبر كبير تلقى معها أيضا وتليه من ما هنقول عيد تليه هذي عينك حوج الدرك الصومالية وبرلمان كورتي سكشري ويري ويا أنا جو عنك أوجع مال أيضا لق هذي إن إجلت شتنا مجلس مركا تاسع كوع بينس إن تاي أيضا كان أيضا قاب سرع إن لق هذي قاب كل لق قرين أيهين إن إليهين اللي بعنا دمين أه اللي بعنا سي لو وجود لو تليه أنا بسوي دفاع ياسين
يركب له أسرق الله شقية أو كمدي هاي عبد الله كولاني محن كول هذا نكلي هذا وكمدي هاي أيات جرة أو مارتي إذا كان قراي قفكر مرك القراي وحكينا حلبان كاس حلبان ماذا كانينا بقول كيف بقول هايين حلبان ماكو أبتر صدا بيلها بونت فايف كا قاركود واجران قار كله أو مارتي عن بونت فايف هن لكن قبيالات كله مارتي لغو لغة كينا قارهان إذا ماذا لغة سوق ريس سول إيسانك يجدو مركا تاس إتصال نقب حياة وربحين قدادي يعني وحكتا جينا وكسون نقوم دونا دوئي عالينو هادي عن في ريس أشي عبد الناصر أو هيد دولة فدرالكا محيو قام مستحيل Soomaalida waxay tiraahdaa sideedaa maaratay marka dakana qabtid moogtahay ma hadashid mana qeylisid marka waa dawladda kana qabto waaye dalbina ka gashay waalidintaas iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in ciidada siqaab qarsoodi loo qaado ilaa haddana aan loogeyn qaar ka wixii dhintay iyo wixii nool tiradooda aan loogeyn marka waxay sameeyeen oo ogyihiin waxay uga amusiin ma aha xumaan iyo wanaag labada ma laakiin waxay ogyihiin waxa ay sameeyeen dambiga intuu leegay ay galeen ay ogeyn oo ilaa amsiin su'aashi ahmed oo ahayd dad ilaa 4500 ka badan ayaa la qaaday natiijo maxay noqon kartaa dadka mas'uuliyadaas iska leh oo ciidanka aan qaaday sidaaba anaga hadaan Soomaalinahay waxa fiican runtii in la soo sheego maxaan ku jiraadaa marmarka qaar koodna aan dulmiga isku taageerin Soomaaliya sodon sano la soo dhaafay hadii ejirilayd accountability ee jirilayd oo qof walba dambiga uu galo ciqaabtiisa la marsiin lahaa maanta meesha aan joogno ma joogleen sidaadana sharciiga lagu sheegay waxa waaye waa accountability and consequences waaye waa inaad qaadatid dambiga aad gashay ka bacdin ciqaabtiisa aad wajahdid waaye laakiin hadii aad ogtahay in maanta inaad qof wax yeelaysid qofkii maaratay qaab aan sharci ahayn wixii lagu dhameeyo birin aad banaankaaga taagan tahay sharci kuma qabannin maaratay sharciyada maada sharfin laakiin dalka duul dhinac waxa la leeyahay wadanka sharci uu leeyahay law and order jiro dastuur jiro dhinacna waxa loo dhaqmayaa si dad maaratay jungle rule oo aan sharciyada wadanka uu ka jiro marka dadka mas'uuliyadda iska leh oo ciidankan maxaa ku jiraa tobarka u diray oo ilaahay hadda ka aamusan dowlad dambo iman doonta ayada laga rabaa in ay commission u sameeyso guddi u saarto xaqiiq raadin ah xaqiiqda soo ogaato qof walba iyo qofkii ku lug yeesha noocu doonaad wuxuu doonaa ahaado sharciga la horkeeda aniga shakhsiyan taasan qaba taasina wanaag ku jirtaa taasina maaratay caafimaadka ay ku jirtaa aan sidaan isleeyahay daawad ma lagu soo oogi karaa ay ahayd su'aashi Cabdinaasir ha daawad lagu soo oogi karaa laakiin anaga maxkamad ma nihi waxa la rabaa ragga sharciga sharci qaadna ah waalidiinta caruurta ay ka maqan yihiin waliba kuwa ay ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen inay qabsadaan qareenna qabsadaan dacwad ay ku soo ogaan dowladda hadda jirto laakiin midda ugu daran oo aan aaminsanahay waxa Soomaaliya hadda ka dhacay caruurta saday dal kale ka dhici lahaayeen maanta meel kale istaagay ma jiri lahayn maaratay waxaan leeyahay public uprising ama kacdoon shacab ayaan jirin sidaadan waxa jirto ma dhahayso moogtahay silence is admission of maxaa ku jiraa of knowledge marka anaga ka aamusan waxaan uga aamusanahay sababtoo ah raaliyan kama haydaan ka aamustid oo wixii aad adiga maaratay aad raaliina ka taad sheegtay in laga aamuso ma aha arintan in laga hadlo waayo in laga qeyliyo waayo in laga mudaharaado waayo in laga qeylo dhaamiyo waayo waalidiinta askarigood inay banaanka taagdaan oo maalin walba ay qeyliyaan ay dhahan caruurteena aan la sheego waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed laftirkiisa inay ka gaabiyeen kaarinta ay ku lahaayeen walaalahood caruurta ay ka maqayeen inay garab istaagaan marka taasna eed anaga aan leenahay waayo eed kaligeed maaratay dawladda ay leedahay anaga nafta keenay eed waxba ka leenahay oo waalidiinta si inaan u heelino waa xad moodaa in laga baqeeyay waxaan u maraynaa su'aal saddexda intaas ayaan uga jawaabay wasiir Xuseen waxaan u maraynaa inaan guud markii aan ku sameeyay intaas ay kugu filan tahay Ha ha, thank you. Okay, can you tell me what you mean? Ha, of course, no. I'm not sure. Why? Why? Raisul wasaaraha xafiiskiisu waxba kama ogeyn inta anaga aan xog helay
baaritaan aad u dheer baan ku sameynay arintan oo runtii meelo kala duwan baan xiriir la sameynay, siyaabo kala duwan baan maaragtay xogta u raadinay, maadaama waa haye aan ahayn dadkii ugu horreeyay markaas iyagu xogta ay ku soo dhacday. Dadka Soomaaliyeed nagu soo bandhigay in ciidamo Soomaaliyeed oo ciidankii militariga Soomaaliya ka mid ay halkaasi ka dagaalameen. Dowladda marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu horta xogta muun ogeyn, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska taliyaha nabad sugidda keliya ayaa maaragtay xogtan ciidankan qoridiisa iyo qaadidiisa iyo qaabayntiisa ayaa iska lahaa. Dadka loo wakiishayna dad gaara xildhibaano gaara oo gaar loo qorsheeyey iyo saraakiil gaara oo gaar loo qorsheeyey baan taliyaha ciidanka xoogga dalku waxba kama ogeyn. Sidaan xogta ku helay xafiiska ra-iisul wasaaruhuna waxba kama ogeyn, hay-adaha kale ee dowladduna waxba kama ayna ogeyn. Waxa sida rasmiga arrintani ay uga fushay waxay ahaayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska taliyaha nabad sugidda, xildhibaano gaara bayna maaragtay arrintan ay u wakiishay. Weliba caruurtan marka lasoo qaadayey laga soo qaadayey goboladan dhinaca waqooyiga ama sool ha ahaato ama sanaag ha ahaato ama tog dheer ha ahaato ama meelo kaleba ha noqote, qaybo ka mida lacag baa laga qaaday marka lasoo qaadayey. Oo si loogu macaaneeyo hawshan ay u noqoto qadar baa laydiin qaadayaa, xitaa lacag bay ku bixiyeen marka lasoo qaadayey, oo rag wakiilo markaasi ka ahaa oo ragganay xildhibaanada. Xataa waxaa xoguhu ay sheegayeen inay lacag ka qaadeen ciyaalka qaybo ka mida. Si walba ciidankaasi tiradiisu 4,700 buu u dhexeeyaa. Marka ugu badan yahay waa 7,000 askari, marka ugu yareeyana waa 4,000 askari. Tiradaas u dhexeeya labadaas maaragtay tiro ayuu ciidanka horta si ahaan u dhexeeyaa. Marka xogaha qaarna 7,000 bay ku dhaweynayaan, xogaha qaarna waa 4,500, 5,000, 6,000, intaas oo qiyaasoodba way jiraan. Marka ciidanka laakiin dhinacan Tigrayga tagay waa ciidanka adu kala barhkii adu ciidan 2,000 askari ku dhow ayaa xaggan haddayna ka badnayn yaa tagtay dhinacan maaragtay Tigrayga. Kooxda TPLF waxaa markii hore aan ka tagay waxa xusidan inay 2 jeer ka hadleen kooxda TPLF iyadoo dagaalka ku jirtay, inay 2 jeer ka hadleen in ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dhinaca Eritrea ka soo galay ay soo galeen gobolkooda, isla markaasina ay ka barbar dagaalameen ciidamada cadowga, sida iyagu hadalka u dhigeen ee kusoo duulay gobolka Tigrayga oo ay ula jeedeen Eritrea iyo Ethiopia. Labada jeer ay hadleen waxaa hadlay 2 afayeen oo kala duwan. Waa afayeenka maleeshiyada hadlay markii hore, ama afayeenka ciidanka TPLF nin lagu magacaabo Corneira oo lagu magacaabo Gabra Sadiq ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamo Soomaaliya ay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay gobolka ka dagaalameen ayuu ninkaasi markii hore sheegay. Ma uusan xusin goobaha ay ka dagaalameen si gaar ah umuna xusin, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ay iskarabsadeen iyo maleeshiyada axmaaradu. Tasiilaadkana sida diyaaradaha dronka oo kale waxa uu xusay inay imaaraadku ay lahaayeen oo ay bixinayeen, oo dhinaca dronkii lagu jabiyey duqeymaha badan u geysteen ay imaaraadku ay maaragtay ay ka caawiyeen Ethiopia. Haddana bishii hadda Abriil ee aan kasoo gudubnay waxaa hadlay afayeenka guud maaragtay ee kooxda TPLF ninka lagu magacaabo Geta Jowreda, oo isaguna xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Wuxuu si gaar ah isagu xusay deegaanka Adigraat ama magaalada Adigraat in ciidamadaasi ay ka dagaalameen magaalada Makalana ay maaragtay yimideen qaybo ka mid, siduu isagu hadalka markaas uu dhigay. Marka taas iyadana xusid mudan in kooxda TPLF labada jeer oo kala duwan ay ka hadashay, sidaana ay u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo kuwa dowladda Eritrea. Aad baad u mahadsantay walaalayaal. Nuur, aada u mahadsan tahay ku mahad celinayna. Xuseen, waxaa rabnaa su-aalaha hal marina ku laabano qaadana adaa su-aal qabi. Ismaxaay, su-aalihii hore waa ka jawaabtay, Soomaa waa dhamaysatay marka ku ku yar waa ka jawaabay. Mar labaad, arrinta Nuur sheeg waa runtiis, Nuura mahad celinaya, waa arrintaas arrin xaqiiqa u jirta waaye oo caddaynayso ciidamo Soomaali inay meesha ka dagaalameen oo muddo 2 jeer ah. Waxaa kaloo jirta CNN International in nin scholar ah oo jaamacad ku taala Mareykanka wax ka dhiga
oo ay wareysteen uu sheegay in ciidamo Soomaali ah ay aad uga dagaalameen maaragtay uga garab dagaalamayeen ciidamada Eritrea uu sheegay. Marka arrinta arrin qarsoon maaha, arrin maaragtay dad badan iyo meelo kala duwan ay maaragtay xaqiiq ka bixiyeen. Okay, okay. Waa mahadsantahay waxaan mar labaad ku noqonaar dadka panelka noo joogo Fahima then Cusmaan Fahima then Bashir and then Cusmaan saasaan ku soconayna. Fahima iyo Bashir iyo Cusmaan waa waxaan xasuusina hal su-aal oo mawduuc ku saabsan inaan su-aalihii hor la weydiin Fahima, Bashir iyo Cusmaan saasan u soconayna. Marka walaalayaal, su-aalaha oo hore ha la weydiinin, su-aalo cusub hadda haysiin, hal su-aal ku koobnaada mawduucan ha lagu joogo. Mahadsanidiin. Fahima, ku soco. Asalaamu calaykum. Asalaama dadka program ku jiro. Sidoo kale Ismaaciil Cusmaan oo asalaama. Su-aashayda waxay tahay ma laga yaabaa maadaama dadkan ay hadda caddahay warbixin UN-ta kasoo saarta muddan dad waalidiin akhilna maaragta xataa la siinin ilmahooda meeshay ku dambeeyaan iyo meesha loo qaaday iyo sababaha waxyaabaha wax askeynayan waxaa kamid a hore qadar caruura loogu qaaday especially wili dad aan garanayo. Soo marka Ismaaciil waxaan ku weydiinaa dadka oo maaragta obstationiska ama mucaaradka oo kale inay baarlamaanka xoog ku saaraan in taliyaasha laiskugu yeero ama prime ministerka oo kale sida ugu dhaqsiyaha badan wiiga soo socda oo kale su-aal laga weydiiyo cidda ilmahan bixisay sababta loo bixiyey waay annagoo u baahan ciidan weli Soomaaliya aysan ahayn wadan xataa dad ciidan donation ugu samayn karo ma aragta ilmo masaakiin waalidkood laga qaada riskaas loo geliyo ay noqoto arrin laisku maxkamadeeyo haddii prime minister ka dambeeyey haddii taliyanabasu ka dambeeyey. Tan kale maxaa ahaa hal su-aal ma ku darsan karaa please guys oo khaarija mawduuc ah waaye haddaa iyo ogolaataan. Ismaaciil waxaan ku weydiinaa waxaa soo noqnoqday maalmahan maalmahan keliya ma aha muddooyinkan badan iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya oo kale waa aragta duqeymaha ka dhacaan xataa dowladda Soomaaliya ma cambaareyso dadka Soomaalida maaragtay kama hadlaan. Soo marka maxaa keeni karaa isleedahay Kenyan arrintaasay ustob se loogala hadli karaa inay joojiso kale. Ku soconaya umarayna aada maasanta Bashir ku socolaad anugu commenti baan qabaa si su-aasha aan ugu daayo labadan maxamed ee raastay commentiga marka waxa waaye xilligii commentiga xilligii su-aasha ka badan ma qaadanayso waxa waaye hadalka walaalkay Nuur weriye Nuur oo jeediye oo ah yacni ra-iisul wasaare waxba kama oga ayaan commentiga qabaa waxba kama oga iyo wax shaqo ah hawshaas kuma usal lahayn labay kala tahay anugu waxaan qabaa Bashir aan ku soo xo intaada waan ku fasixiyay aan ku soo xo walaal aniga ma xukumeen inuu waxba ka ogeyn kaliya waxaan idhi xogtaan anaga helay waxay sheegaysay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan arrintaasi isagu shaqo ku lahayn. Mahadsanid. Mahadsantahay. Okay, macquul ma tahay marka taliya inuusan ra-iisul wasaarihi dalka uusan waxba ka ogeyn intii uu ka og yahay inuu noo sheego soo lagama baahna? Waa mahadsantahay. Cusmaan soo dhow xamdi abow arintan kale arrin xasaasiya weye xogteedana uga mahadcelina Ismaaciil iyo Nuur markaan arkayna waxaweye markii niyadeeda waxa kusoo dhacday in dareen waa maasanta saamacna aad baan ufaraxsanahay marka arkay runtii waxa ugu horreysa kusoo dhacay waa tiimku iyo halkan in looga hadlay ahayd waana dhacday aad bayna muhiim ay waayeen marka club scorka soo galay waa fiiriyo qolka marka qolkan in looga hadlay ka toos baa waymid wax yar baan waxaweye dahaya kabacdin su-aasha aadiya waxaa jirtay ciidamadan horta ka dagaalamay si guud meesha marka hore waaba la inkareen maxaa kuwa Eritreanka oo Soomaalida warkay iska badaa ilaa Mareykanka report soo saaray markaas xaqiiqada la aqbalo ciidamada in laga saaro la yiriyo wasaaruhu dowla Ethiopia Eritrea teenana marka hadda kusoo daba dhacda marka xaqiiqda in waqti badan baa la wajahay oo la diidana marka waxaan sugayay xilli report official soo bixi karo oo dowladeena ay soo oran kari waa kutrukuteen iyo waa xaqay hadda report official ay yimid intaas u daynaya wixii kala xoga waxa rabaa Ismaaciil inaa weydiiyo muddo dheer baan la socday arrintan aad buu uga dagaalamay waa ka dhiidiyo xogtiina banaanka akhirka timid uga mahadcelinaa asaga noo soo kale taliya waxaan weydiinayaa taliya oppositionka Soomaaliya intan hadda electionka la aadin after election maxaa ayaga xal ugu qorsheysan si pressureka
opposition ku xilliyeen awood badan bay leeyeen oo shacab badan baa ku xiran arintan si miisaankeeda u yeelato dhowr jeer baa lagu celceliyay gudoomiye cabdi xaashim kaga hadlay shirka ugu dambeeyay la isku imaanayay opposition doorka ugu furan wuxuu yahay hadertaan arintan si miisaan u yeelato ayaguna ay u soo kiciyaan cabdiraxmaan cabdi shukuur baa ka hadlay mushiir axmed xaweyne laakiin inta kale kama isadlin iyagoo midaysan doorkay qaadan karaan maxay tahay ama maasinta oo maanta ay hadal barteen xataa aysan garanaynin taas waa wax aad i taabana haddaana hooyo soomaaliyeed waana dareemi kartaan sida ilmeyga aan ugu jeclahay inay aabood amay arkaan amay la hadlaan amay haddana saastee tahay uu naga maqan yahay su-aasha aan qabay aan rabay inaan weydiiyo ismaaciil waxay tahay ismaaciil oo 4 sano lasoo dhaafay maadaamaysan ku koobnayn tacadiidii dhacay dhalinyaradan dadkoodii iyo laga qariyey iyo dadkii dhalay iyo caruurtoodii intaba laga qariyey markaan kasoo macnaha markaan dib ugu laabano 4 sano lasoo dhaafa haddii maadaama aan u jeedno in wixii oo dhan ilaa hadarta wax ka hadla aanay jirin madaxweynaha ugu dambeeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday shirkii ugu dambeeyey 7-20 lasoo xiraayane xataa gudoomiye cabdi xaashim markuu soo hadal qaaday khudbadda asoo uga dambeeyey maadaamuusan ka hadlin oo arrintii lagala hadlay macnaha ii sheeg uusan soo hadal qaadan khudbadiisa kusoo hadal qaadin oon u jeedna inay iska indhatirayaan dhammaan mas-uuliyiinta dadka mas-uuliyaddaasi ay eeda dusha ka fuulayso ma suurtagal ma tahay oo macnaha ma dhici kartaa in haddii maadaama xilli doorasho lagu jiro waqtigu iska kooban yahay haddii doorashadan dhacdo iyadoo ilmahaas arrimahooda ilmahaas arrimahooda macnaha dhalinyaradaas arrimahooda iyadoo aasan baabkooda la furin sada hadda isaga dhagatiraan hadday isaga sii dhagatiraan doorashana ay dhacdo madaxweynaha soo socda haddii isbeddel uu yimaado sidaan rajaynayno ma dabageli karaa oo arrimaha ilmahaas xuquuqdooda ma soo dhicin karaa oo suurtagal ma tahay in maxayto xogtooda la helo ama badqabkooda la helo ama dib looga soo celiyo waddankii ama lala xisaabtamo qolyaha ay ku maqan yihiin ama dowladda ku maqan tahay su-aashaasaan qabaa ismaaciil waa adaa maasantiin xamdi waa maasanta tale ismaaciil soo dhow hadda su-aalaha qorad tale ismaaciil muudka ka dhex hadlay umalena muudka ka dhex hadlay fahiim waa ku salaamayaa marka hore su-aasheeda waxay ahayd sababta ciidanka maaragtay loo qaaday arrintaas wax badanaan ka hadalnay wax badan waa sheegnay ciidanka waxaa la sheegay in tababar loo qaaday tababarka loo qaadayna uu ahaa mid qarsoodi ah oo dad maaragtay kooban ay og yihiin xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska taliyaha mas-uulka keliya ee ka warqabaan ayuu ahaa waxaa su-aasha adi labaadna waxay ahayd maaragtay sababta looga aaminsan yahay tacdiyada ka dhacay xuduudka soomaaliya iyo kenya ciidamada KDF kenya ay ka sameeyaan gaar ahaan gobolka gedo jawaabta su-aashaas way fududahay hor sideedaba shacabka soomaaliyeed waxaan ku yihahdaa badqabkooda waxaa mas-uuliyadda badqabka shacabka soomaaliyeed iskaleh dowladda markaas joogta oo xilka haysa ayaa iskaleh ayadaa la rabaa inay ka hadasho maaragtay wax alle wixii ka boodfal ah ama xadgudub ah ee markaas shacabka loo geysto ayaday tahay inay ka hadasho tii ugu dambeysay maaragtay dhacday ee duqeymihii ciidanka ciirka kenya ka geysteen gedo saddex maalin kadib ayay dowladda federaalka waxay kasoo saartay warqad warqadaasoo ila maaratay sheegays kuna cambaaraynayso islamarkaas aysan sheegayna xataa maaratay siday wax u dhaceen balse ay maaratay falka dembiga ay dusha ka saaraysay maxaan ku yihahdaa amisom sector 1 dad badanaa waxay qabaan maxay opositionka uga hadli laayihiin sideedan waxaa fiican in la ogaado sidaba structureka dowladnimada waxyaaba waxaa jiro oppositionka ay ka hadli karaan aysan ka hordhici karin dowladda federaalka iyo waxay ka hadli karaan arrintan oo kale kenya waxay ahayd dowladda federaalka inay si faahfaahsan uga hadasho isla markiina ay dispatch u dirto maxaan ku yihahdaa dad xaqiiqda soo ogaada sawiro kasoo qaada dad meesha ka dhacay si caalamka ay u arkaan dembiyada ka banka ah shacabka masaakiinta ee caruurta ah ay geysanayaan maxaan ku yihahdaa ciidamada kenya haddii ay ka tahay inay heleen intelligence xun iyo haddii kalena ayaga laga rabaa inay caddeeyaan lakiin dowladda waxaad moodaa inaysan raacin diplomatic protocolka la rabay inay ku iftiimiso gabadfalka ciidanka kenya ay ka geysanayaan xuduudda gaar ahaan gobolka gedo taas intaasaa ka leeyahay arrinta bashiir
هيد رئيس وزارة هم حقوقية وزارة مركز جوجي حسن علي قيرة سي شخصيا أنا عني والله لي سؤال شان وويدي وحون إيش شيء وأني وينو مسؤول لك ما بين شيء جايو ويقول إسماعيل عرفت أنا جو حن كأوجا أما عن كل سعودي أيضا كإريتري لو قاضي مجر وحن كورة هلا إن أيضا القاضي كل جيس لما أها تليها ما عن كل هذا تليها ما عن كل عينك حقوق درك الصومالي ده أنك وصل أيضا توبر لو قاضي وجرى هذا baarlamaanku ka sheegay inaan wax ka ogeyn ee maxaa ku jiraa mas'uuliyiin badan oo dawladda oo ka hadashay way sheegeen ee speakerka baarlamaanka ee maxaa ku jiraa gudoomiyaha baarlamaanka sidoo kale uu inkiraayo inuu wax ka ogaan kale Allah wacalam kulligood laakiin kulligood waxay wada qaateen hal leen oo anaga waxba kama ogeyn waxaan u maleynayaa qofka weyn oo mas'uulka ah in leenka noocaas ay wada qaadan karaan saddex qof oo isku meel u soconin way adag tahay arintan arin sir ah ugooni ah xafiiska madaxweynaha xafiiska mas'uulka inay tahay qof ay caad ka saarantahay mala laakiin arin lagu eedeyn karo aniga kulli ma hadsan sababta u leeyahay wax kala maaha ra'iisul wasaaraha ma aha taliyaha ciidanka qalabka sida waa madaxweynaha markaas jooga ee ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waana madaxweynaha mudaharaadka islaamada xan abdullahi farmaajo ismaan wuxuu sheegay maxay tahay oposishinka doorka uga aadan arintan iyo maaragtay xanuunka ay qabaan waalidiinta caruurta ay ka baqan tahay bisishka waxay leeyihiin waa shacab dowladda ka mid ma ah waa rag xildoon ah xil raadinayo waxay ka mid yihiin shacabka waa sidaa sheegayna shacabka anaga naftarkeenna ayaanan u helin waalidiintaas ayagana taasoo kale taa laga rabaa aniga haddaan maanta musharax ahay waxaan ku dhawaaqi lahaa inaan joojiyey kambeynkayga musharaxnimo ilaa jawaab laga helayo arrintan haddii kulligood leenkaas wada qaataan arrintan weji kale yeelan lahayd waa hubaal waay kulli inta qofood ee sharaxan hadday inta qabtaan press conference ay yiraahdaan ma gelayno doorasho ilaa dowladda ay waalidiintaad uga sheegto halka ay caruurtooda ku maqan yihiin waxaan hubaa arrintan weji kale inay yeelan lahayd ma samayn doonaan waa rajaynayaa ma suurtagal ma tahay u malayn maayo taas intaas aan ka leeyahay xamdi walaashay waa ku salaamay 114 ma ogeyn ciise inuu dhinacaas aaday xamdi waa walaashay dadka meesha ku jira afkaaga igu horeeya waa ka xumaa si gooni aan kusoo wici doonaa haddii aan jawaabtaada galo 4 oo tacdiyada dalkan ka dhacay in wax laga qabto ama wax laga qaban doono rajaynaa waxaynu ku xiran tahay damiirka dowladda dambe oo imaan doonta in maaragtay gaboodfariya noocan oo kale ah ay dhacaan hadhowna suuqa la iska galo oo aan cidna loo raacan waxna qabto ma aha haddii tan taas dhacdana ma noqon doonto mid istaagta oo waxay noqon doontaa mid qof walba mas-uula uu ku daydo yiraahdo hebelba intaasuu sameeyey cid wax yeeshan ma anna waxaan doonaan samaynaa marka waa inay jirtaa accountability inay jirto waaye iyo kala dambeynta sharciga qofka sharciga inuu ka boqo sharciga loo hogaansamo waa wax maaragtay kulligan soomaalinima faa'iida inuugu jirto waaye marka su-aasha xamdin intaas aan kusoo gabogay haddaan wax ka tegay halay xasuusiyo raxma noo taban raxma daa joogti kuwali waa codkaada soo go-aya raxmo raxmo ma joogtaa maqa taabanaan deeqa ma joogtaa xawaa jooga jas cumar ka gudub waa kusoo laabanayna axmed ma karaan yarkaasi ahlahal su-aal oo mawduuc laga bixina noqoto timeka oo aada noo kulaala wakti uu yaryahay oo wakti dhamaada kusii dhuma taliyaha inaa noo dulqaadatay rajeyna tali saacad waa ka xun wakhtiga basii dhaafi rabnaa ama kusii dhunaaba shan iyo toban daqiiqo rasmi aa noo harta aniga hadda shan kooyo tobanka bar oo muqdisho joogaani marka dadkan intaan meesha saa saarana siisiinayna haddii shan iyo tobankaas wax looga soo haraan waa arkin axmed kusoo walaal waa maadsan tahay cadnaan waa salaamayaa injineer ismaaciil iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan maantay su-aasha waa soo gaabinaya ismaaciil waxaa ahayd taliya ku-xigeenkii nabad sugidda marka su-aashaedu waxaa waaye waxaad nooga warantaa systemka qaabka macnaha ciidan markii la qorayo oo dal loo diraayo waxaa jira kolley hab la raaco waa la soconnaa macnaha waana ka dhareegsannahay ciidamada magacyada kale leh sida gorgor iyo haramcad iyo macnaha magacyo kala duwan iyo waxyaalahaas laakiin su-aasheedu waxa waaye
inay isku dhacayaan badan ay jireen oo ogaa sidee ugu toorto gashay madaxweynaha iyo taliyaha nabadgudu oo kali ah in ciidankaas nuur ku qiyaasay 4000 ilaa 7000 inta ayaga kaligood qortaan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo ogeyn baarlamaankii uu soo ogeyn guddigii difaaca uu soo ogeyn cidna aysan ogeyn Eritrea loo dhoofiyo oo sidee ugu toorto gashay isleedahay waa maasadda macnaha noona dulmar baabka ciidamada markii la qoraayo tababarka loo qaadayo intaad maadaama taliyana waa maasanti deeqa tananka aan ka jawaabaya okay ahma kara waa ku salaam saaxiib aadan ku salaamayaa ciidanka sidaadaba dhowr jeer oo umrina gadaal inaan nooga soo biirtay ciidan marka la qoraayo waxaa jirta talis walba wuxuu leeyahay hoggaanka tababarada ugaanka tababarada ayuu soo maraa maartay dalabka ka yimaada markaas taliyaha guud in loo baahan yahay ciidamo la tababaro tababarka nooca uu yahay iyo qaybta ay ka mid noqonayaan hadday yihiin kuwa howlgal ah hadday yihiin ciidamo maxaan ku yihahdaa muqaabaraad ah hadday yihiin ciidamo maaratay waxaan la yihahda VIP waxaan ka hadlayaa hay-adda mas-uulka ka hadlaya kuwa kale kama hadlayo hadday yihiin ciidamada maaratay VIP portashanka loo yaqaano oo dharcadka ah ilaaliya madaxda wasiirada iyo waxyaabo noocaas ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maaratay marka tababarka loo diraayo waa kala duwan yahay iyaga naftirkooda waxay lagsii kal leeyihiin classification aa jiro oo dadka tababarka loo diraayo laiyadoo la fiirinayo qofka maaratay aqoontiisa la fiirinayo dherarkiisa la fiirinayo xooggiisa caafimaad la marsiinayo la ogaanayo cudurada uu qabo haddii uu ka bixi karo tababarka loo wado tababarada waa kala adag yihiin tusaale ahaan waxaan idin kaga soo qaadayaa gaashaan oo kaleeto gaashaan waxay qaataan tababar lamid ah tababarka ay qaataan ciidanka la yidhahdo delta force ay leeyihiin dowladda maraykanka marka ayaga tababaro tababarka noocaas oo kale ay qaataan qof walbana ma galo qofka galaayo waxa waaye inuusan maaratay dharkiisa 1.5 ka yarayn inuusan ka yarayn maxaan ku dhahdaa 165 pound ama waxaan umaleynaa kilo garam marka ladhaho waxa waaye 8 kilo miya waxaan noocaasaan umaleynaa ma hubo inuusan okiyaalo qaadin aragtiisa inay 20-20 tahay waxyaabo badana la fiiriyaa marka ciidana siisa marka tababar loo diraayo la qoraayana waxaa ka horeeyo paperwork waxaa la yidhaahdo ama waraaqaha ka horeeyo processka marka ciidankan ciidan process maray ma aha ciidankan ciidan xildhibaano gaar ah uu leeyahay saaxiib la ah taliyaha nabadgudda ee villa soomaaliya ayaa loo xil saaray tiro ciidamo inay keenaan ayaga qaabkii loogu diray oo loo howlgeliyey inay ciidan ku keenaan qaab ka duwan ayay qaarkood ku keeneen oo inta badan waxaa laga yaabaa in fahad yaasiin uusan dhihin ciidankan qadara loo qaadaya laakiin ayaga jobkooda maaratay ay ka keensadeen si aysan ayagoo gacmo maar ku soo noqonin sababtoo ah qof walba u fiyo oo maskax leh qof yeelaya malaha oo dhalinyaraha maanta soo bax ciidan lagu qoraya Eritrea lagu qaaday marka ciidanka waxaa lagu wada qaaday in loo qaadayo dalka qadar qaarkood waxaa loogu sheekeeyey in lacag badan la siinayo ee qayb ka noqonayaan ciidanka ilaalinayo ee ciyaaraha adduunka 2022 marka dad badan waxaa lagaaba siswaciin inta suuku waxaan ku ogaaday saan idiin sheegay labada wiil ee xuduudda suudaan ka gudubtay ee ka fakatay dagaalka ku rafaadsanaa suudaan oo aan la hadlay waxay ahaayeen labada wiil oo ii sheegtay in loo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada ilaalada ciyaaraha adduunka 2022 qadarna loo qaadayo halkaas lagu tababaraayo marka taas intaas uga baxaya waxaan u malaynayaa su-aashaadi labaad waxay ahayd makraanow waa iga hoos baxday igu celbal makra hadii xasuusti su-aashaadi labaad waxay ahayd sidee bay madaxweynaha iyo maxaan ku dhahdaa taliyaha nabadgudda ugu suurta gashay madaxweynaha hadda jooga madaxweynadkiisa dhamaaday iyo taliyaha nabadgudda waxyaabaha ay ku guuleysteen oo sharci darada ah dalka ee 4 sano iyo hadda maaragtay dhowrka bilood ay ku joogaan waxay tahay waxay baabi'iyeen
nidaamkii iyo kala dambeyntii maxaa ku jiraa sharciyada dalka lagu gaaminayay hadii aan lahayd dastuur hadii aan lahayd sharci maartay hoosaad bay aan la intaba waxaad ogtihiin dagaalkii lagu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ee diiday maxaa ku jiraa in 2019 doorashada qof iyo codina dalka ka dhacaysa haddii ka dhici karin hadda la sheegay si doorasho dadban oo ka badan tii hore dalka loogu dhawaana mid uu ku mutaystay in maaragtay xilka loo marka waxay la wareegeen si xoog la wareegeen sharci darro uu la wareegeen baarlamaankii waxay sharci darro uu la wareegeen hay-adihii oo maxaa ku dhahaa maxkamadihii wax walba oo ayaga accountable ay u noqon lahaa ama la xisaabtami lahaa ayay gacanta ku dhigeen taasaa u suurtagelisay inay qaabka noocan oo kale taa ay u dirsadaan ciidan